xildhibaan axmed nuur garuuji oo waraysi gaar ah siiyey t v ga somali cable ayaa sharci darro ku tilmaamay dacwad uu ka gudbiyey mid ka mid ah xildhibaanada somalilan. cabdiraxmaan ibraahim ayaa warkan inoo soo diray. wasiir ku-xigeenka shalay hadallo aan qaba nin kula hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada oo ah mas-uulka saddexaad ee ugu sarreeya waddanka, waxaan leeyahay wasiir ku-xigeenow, waxaad garan weyday oo iskaga kaa qaldamay golaha wakiilada ee uu cabdirasaaq khaliif axmed guddoomiyaha u yahay iyo golaha wasiirada ee aad ka tirsan tahay ee uu madaxweyne muuse biixi cabdi guddoomiyaha u yahay. xildhibaan axmed nuur yuusuf guruuje oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada somalilan oo telefishinka somali cable kula hadlay xarunta golaha baarlamaanka somalilan ayaa ka hadlay 64 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada somalilan oo maalintii shalay u gudbiyey maxkamadda sare ee somalilan warqadda 22kii diseembar 2021. waxaan halkan saxaafadda kaga jawaabaya laba qodob oo kala ah dacwadii dastuuriga lagu sheegay ee shalay xubno ka tirsan golaha wakiiladu ay geeyeen maxkamadda dastuuriga ah ee jamhuuriyadda somalilan, iyo hadal oo saxaafadda kasii daayey wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee jamhuuriyadda somalilan mudane liibaan gaxnuug. haddii aan labadaa mawduuc si kooban u gudagalo, qoraalka shalay la geeyey maxkamadda sare ee xildhibaanadu geeyeen maaha mid xeerka iyo dastuurka waafaqsan, nidaamka maxkamadaha iyo garsoorkana dacwad loogu gudbiyana ku salaysan sababta oo ah arjiga dacwadeed ee maxkamadda la geeyey laguma salaynin qodobo sharci ah oo uu ku dhisan yahay borositar ahaan nuxur dacwadeed oo maxkamaddu go-aan ama xukun ka soo saari karto oo ah duluc oo leh duluc xadidan oo maxkamaddu ka garnaqi kartana ma lahayn. hase yeeshee wuxuu ahaa hadal filiqsan oo kala daadsan oo dhinaca uu socdaba aan cidi garanaynin. qoraalka isaga ah waxaa lagu socodsiiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah qaybaha qoraalkaas oo dhanna guddoomiyaha ayaa lagula hadlayey. sideedabana marka guddoomiye maxkamadeed warqad loo qorayo laba ujeedunba loogu qoraa waa codsi ama cabasho. qoraalkii ka hadlayeyna wuxuu ahaa waxay ku tilmaameen fasiraad sharci qodobo fasiraadooda laysku hayo oo laleeyahay sidan uu ujeedaayey sidan uu ujeedaana meeshaba ma olin. waxay taxeen laba qodob oo dastuuri ah oo midna 3 farqadood ka soo qaateen midna 5 farqadood. waxa ay ka hadlayeenna waxa uu ahaa ashtakeenayeen mashruuc sharci habkiisa maamul ee uu maray. sidaa darteed qadiyada iyada ah wax alla wax aasaasa sharci ah oo ay ku fadhidaa ma jirin, si farshaxana oo xirfadeedna loomaba qorin. marka laga hadlayo nuxurkii golaha baarlamaanku isku hayay wuxuu ahaa 22kii maalmood ee madaxweynuhu ku soo celin lahaa xeerkan ee ku dhammaanayay bishii 7-aad 2020-keedii oo ku beegnayd muddadii golaha wakiiladu aan weli yeelanin fadhigiisii koowaad. golihii horena uu meesha ka baxay ee madaxweynuhu soo celiyey la taliyaha sharciga ee golaha wakiiladuna ansixiyey guddoomiyaha maxkamaduna ansixiyey guddoomiyaha golaha wakiiladuna ansixiyey sax ma ahayd mise may ahayn. arrintaasi waa arrin maamul, waxaana go-aankaa xaq u lahaa inuu ansixiyo shir guddoonka golaha wakiilada waanay ansixiyeen. waxaanu la mid yahay ambilada maxkamadaha yaalla oo kale maxkamadaha ambiiladooda cidda qabata waa kaaliyaha maxkamadda. haddii kaaliyuhu ku qanco inaan qofka muddadii ambiilku ka dhicin garsoorina su-aal ma weydiiyo, guddoomiyaha maxkamadduna waxba ma weydiiyo. haddii ay dhacdo in qofka muddadii ambiilka ahaa ee sharcigu u ogolaa ay ka dhammaatana sida sharcigu dhigayo, guddoomiyeyaasha maxkamaddu waxay xaq u leeyihiin inay qofka ka qabtaan arjiga haddii uu la yimaado cudurdar macquula oo isagoo ambiilka ka dhacay ambiil lagaga qaban karo. guddoomiyaha golaha wakiiladuna kama awood liito kamana awood yara guddoomiyeyaasha maxkamadaha ee waa ka heer sarreeya. sidaa daraaddeed guddoomiyuhu markuu ku qancay soo jeedinta madaxweynuhu inaanay waqtigu ka dhicin wuu qabtay, waanu qaraariyey. waxaa kaloo jirta in xubnaha dacwadda geeyey maxkamaddu ay mooshin ay ku dalbanayaan in xeerkii la faafiyo
mooshinkii sharci la faafiyo ama in golo ama in aan la faafin in golaha cod loo qaado arintaa markii ay ka jawaabeen la taliyayaasha sharciga golaha wakiilada waxay arkeen inaan arintaasu sharci ahayn waxaanu guddoomiyuhu sheegay in mashruucaasi golaha hor yaallo una diyaar yahay in mudanayaashu cod u qaadaan si ay madaxweynaha ugu raacaan soo jeedinta ama inay ku diidaan waxaa kaloo waan halkan ka caddaynayaa in maalinta madaxweynuhu golaha soo gaarsiiyey xeerkan oo ahayd 22 August ilaa maanta mudanayaashaasi aanay qoraal u qorin shirgudoonka ay leeyihiin waxaanu codsanaynaa in xeerkan la faafiyo qoraalkii shalay maxkamadda u qoreenna wuxuu ahaa qoraal maamul oo ay ku habboonayd inay u qoraan shirgudoonkooda halkay codsi maamul uga qoranayaan maxkamadda sare halkaana waxaan odhan lahaa mudanayaashaasi way darjiideen dacwad istoorna istooriyana maxkamadda sare may geenin maxkamaddana waxaan ka codsan lahaa qoraalka loo keenay ee ku socda guddoomiyaha maxkamadda sare ee ahaa codsi maamul oo ay guddoomiyahooda u qoran lahaayeen guddoomiyahooduna uga jawaabi lahaa in ay diiddo inay dhegaysato maadaama sida uu dhigayo qodobka 76 iyo qodobka 83 ee dastuurku ay caddeeyeen in xeerku xeer noqonayo marka golaha wakiiladu ansixiyo madaxweynuhuna saxiixo sidaa daraaddeed xeerkan qabyada ah ee golaha hor yaalla ee aan goluhu go'aan ka qaadanin madaxweynena dhaqangelkiisa aan u saxiixin maxkamadda sare kama garqaadi karto waayo xeerba maaha arrinta codsigii loola tagayna waa arrin maamul oo faafinta waa arrin maamul guddoomiyihii golaha wakiiladuna ma faafinina wuxuu gartay in golaha la hor dhigo sidaa darteed iyadoo la dhowrayo hay-adda golaha wakiilada iyo kala madax bannaanida saddexda waaxood ee qaranka waxaan maxkamadda sare ku codsanayaa inay xeer kaalaaso arrinta golahana golaheeda ku soo celiso qodobka labaad wasiir ku-xigeenka shalay hadallo aan qabanin kula hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada oo ah mas-uulka saddexaad ee ugu sarreeya waddanka waxaan leeyahay wasiir ku-xigeenow waxaad garan weyday oo iskaga kaa qaldamay golaha wakiilada ee uu cabdirasaaq khaliif axmed guddoomiyaha u yahay iyo golaha wasiirada ee aad ka tirsan tahay ee uu madaxweyne muuse biixi cabdi guddoomiyaha u yahay guddoomiyaha golaha wakiilada haddii xildhibaanadu dhalilayaan iyo hadday ammaanayaan iyo hadday toosinayaan iyo hadday tilmaamayaan golahay u taalla annaga arrimahayga ka wada hadlayna adigu haddaad wax tilmaamayso iyo haddaad wax toosinayso waxay ahayd inaad guddoomiyaha golahaaga la hadasho inaad miisaaniyadda qaranka kala hadasho inaad arrimaha caafimaadka kala hadasho inaad golo kale u soo boodo may ahayn waxaanu kula leenahay wasiir weygaaga ku eegow wasaaraddaadana ha soo dhaafin kuguna tigaali maayo inagu rag saaxiiba baynu hayno iskula galaas ahaa aadna isu garanaya wuxuumaan ku leeyahay saaxiib kalagara diraaciyo dambe samaha jilaal arrintaana maalin dambe hau noqone madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdina waxaan leeyahay mudane madaxweyne adiguna mas-uulkii koowaad ee waddankaa tahay guddoomiyaha golaha wakiiladuna waa mas-uulkii saddexaad in wasiiradaada ku soo dhaafaan oo ay guddoomiyaha golaha wakiilada si aan qabanin saxaafadda ugala hadlaan waddankeennana sharaf umaaha adigana sharaf kuumaaha waxaanu ku leenahay madaxweyne wasiiradaada celi oo ha u ogolaanin inay mas-uulka mas-uul quli darajahaan idin dhexeeyo ay saxaafadda kala hadlaan ilaan adduunka ayna daawanayo waa laynala yaabayaa midna waan ku xasuusinayaa oo waxaan ku leeyahay midane madaxweyne guddoomiyihii golaha wakiilada soomaaliland ee hore axmed cabdi xaab sida waxay isku dhaceen maxamed ibraahim cigaal cadhadii ka dhalatay sidii loola dhaqmay xaabsade ee uu ku raacay garaad cabdiqani soomaaliland waxay gaadhsiisay waad ogtay maantana adigaa madaxweyne cabdirasaaq khaliifna waa guddoomiyihii baarlamaanka cabdirasaaq adeerkii garaad ismaaciil ducaale guuleed na wuxuu ahaa garaadkii tacabka ugu weyn soomaaliland geliyey inankiisina maanta waa garaadka qura ee soomaaliland inagala jooga garaadadii gobolka sool intii kalaba cadhay nagaga maqantay madaxweyne waxaan ku leeyahay maanta adiga waxba iyay ku seegin cabdirasaaq khaliif axmed guuleed waa guddoomiye waa madaxii siyaasadda ugu sarreeyey gobolka sool waana garaadkii sool waxaanu ku leenahay madaxweyne taariikhda kaaga warramayno adiga noogu aqoonroon berigaana maad jeclay sidii xaabsado loola dhaqmay maanta iyay waxba ku seegin cabdiraxmaan ibraahim telefisha ka somali cable hargeysa